meel ma joogtid ee waxaas ma aha taalantiga aad leedahay iyo waxa marka aad gacanta ku haysid unbaa wax ku duubi kartaa mooye haddaad istiraahdid wax adduunka u qaadaysa inaad wax ku duubtid taalantina aad lahayn soo kordhi maysa inaad fiyus badan iyo wax badan haysid markaas waa inaad waxa aad haysatid iyo taalantiga aad leedahay baa qofkaa dhigi kara telefoonada tignaa yadaka oo bahalkii hadda haysatid taalantina aad leedahay laguma qarin karo funtaad leeshee laguma qarin karo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asalaamu alaykum qaadiga awani wa salaamay. Waani baa indhi shibshaa YouTube channel kan iga daawan sinna. Wa isna shibshaa. Asalaamu qaadiga ah. Damaantana u jeedaan ku tagin ga soo fadhiistay maalmaha fog kun baad arkayseen. Marka reaction keenay noos amaya. Mal deen tro idii sheegay mar waa fani insha Allah reaction keenno oo TikTok ah. Mar waa wax la yaabna. Mar de waa dad mutaqaana de horta. Soomaalida maanta waxay leeyihiin dad mutaqaana talent leh oo talent gaar ah leh oo laakiin dadku mutaqaana aysan Soomaalidu aysan bonboonin dadka bilaa xigmadda ah oo TikTok ku jira dee waxa laga fiican yahay mutaqaana waa qof bilaa xigmad oo aan waxba ahayn inaad daawatid shaygan waxaan daawadaa dadka mutaqaana xigmadda leh oo waxyaalaha fiican soo gudbi ama qof hibaba leh hibo wax fiican soo gudbin xitaa maanta wax fiican jira quraanka weeye laakiin wax ka hadlaya tu soo gudbinay wax mutaqaana isagu fiicano usoo mataqaana keeni karo inuu soo gudbiyo dadkuna ay taageeraan aad iyo aad Soomaalida horta runtaa fiican waa in taageeraan dadkeenna waa istaageernay markaas xadda qaaliga ah yaan waxba idin ku daalin waxaan rabaa marka day inaan mataqaana dadkaas isla daawano adiga oo qof walba waxaan soo qaadanaa laba video ilaa saddex video si aad noo ahayd marka aan wada bilaabanno insha Allah haddii Allah idmo video koobaad hadda isla gali doonaa oo waa kan. Marka ku caasisa aabaha waxa ku xiido walaalka freestyle wax bartay gadaasha adba i taagayo sul adiga ku taagayo ul gadaasha wax lay doorto masuul hadal macquul waagaas guud ani le gaaraya kala ul madaxsan buu soo wir soo dul adiga kala madaxa dambi sul freestyle bar hadal macquul ego karto bax mustuutun lugaha turka marisa bun adiga kala ani wax gooyna qul shaqada maaha wariya xamud waynay dhahdaa midna masuul romanka bilyaro masuul waa inaad dhahdaa midna masuul roomaanka wiil yaro masuul urigaan wuxuu sameeyaa freestyle buu sameeyaa horta runtii markaas sheegana dad talented buu leeyahay dadkaan oo kale mataqaana waa dad waxa weeye anoo waxa aan mataqaana sabab gelay aan taageero talented baan leeyahay dadka markaa la sheego hadda ninkaan ilaa isku soo aaday meesha wax ku duubaya duu qalab fiican helaa iyo wax fiican wuxuu sameyn karaa saana hadda mataqaana uu sameeyaa wax qurux badan dokumentiga asla fiirina romaanka wiil yaro masuul reer xamar raab loo daayo boqolaal qof kaaga soo horbaxday leeg saar walaal romaanka biliis hal maana qur-aanka soo aqri biliis insha allah usoo akrin doonaa doodaa idmo sugannaa videoga bal ku xoga baa isla geli doonaa doodaa idmo waqtiguna hayo hore marka korkooda baa la kulmay dadadaas xa ku daaray shabeel madan daaraday aqoon bay imelihi dareer xaj baan hayde tilka hore tilka dambe adiga la wayde bulisana horta waxa xamaray yaakine cagabarka jaalisana bas ka hor yaa sare ulu baa ku kacdaniyo wad bareysatee bale nafsa ku mubaa wuxuu yiri waxaan ahay reer xaaji ha marka kaamiradana wax ka doobay wiil ugu qoran tahay liil xaaji marka isla adigu walaalkiis weeye waa reer xaaji weeye marka iskama soo qaadan adiga laftiga waxba qiimeyn kadha hadaa rag iskadhintee meel iska dhigayo rag iskadhintee meel iska dhigayo ninkaana ujeedaan de talentigiis wuu wataa runta marka la sheego aniguna waa qaatay dadyo badanna way qaateen de hadda 37.9 baasaa dhalay marka dad aad aad u yar ma ahan baleena bal videoga saddexaad oo wiilkan kasoo qaadan doona doodayno bal waa kan nala soo insha allah jubi hay doortaan galo wax naqda gaagaay yaa boy iskaxdeed hay am fay waraa masir loo igi daacay gushada waan gaaray bay bay wudu jay horan kugu sheeg hasa digin gaagaay yaa hasa digin gaagaay kabax horbax bax igadeg maslax asbax waxaaji maadee somali sax su'aashaad kanta jawaabteed sax xamar kulli wada wada maskax igu caanbax madax washkax fistel waa kaaga horeeya caruurtana waa hoojeeya u sheekeeya fistel waa kan soo gaara orod baan galag mo faarax
adiga hadaad imaado xamar waxa ku tumaa waa ugtay barkin barkin baa isku tooyaa meesha ul yar iska leeyahay barkin isku tumaa barkin waxaan u namaday comment iyo safiirin doona ba video gaar ah raxamir kulli gud wada maskax ya badab raxamir kulli gud wada maskax inta ka heshay isoo raaxa raxamir kulli gud wada maskax inta aad dadka dhanka wada qaatay raxamir kulli gud wada maskax ee roomaanka walaalkay hambali boqolkun hambali aadaynahay markii videoga mar ruu ahaa wafaa soo qoray taalantid raxamir kulli gud wada maskax ee taalantid imliga wilkaanta way caddahay marka yaa lagu dhigay aaladiisa wax ugu qoran roomaanka aada soo faro karay insha allah taala idmo bal qof dadka qofka labaad soo qaadan doonaa dadka taalantiga insha allah wiilkan yarka ah wiil waxa weeye maaha damaanad isku nool yahay kala qurbaha ah wada jaamaca ugu qoran kubadu dheelaa inta badan adaan badan dheelaa dareento markii fiican taqaan amilkaan in la falo karayo oo la taageero gumadan yahay kubada aad aad u yaqaanaa maasha Allah dadku la dheeliyeen dadku la wacdaan marka ina garab istaagno dhanka kubada asaga iska dhisay dhanka falo aan ka dhisin anaguna dadka in video gisan usta daawan doonaa siyaano aan la arag oo la maqal bulalnaya marka taabtid bulu yahay hadda faro kale insha Allah bas fiidiga salaamato fiidiga ma sagana saa u jeedaa dadka ka mutaqaana oo nooca sawayay waxa uu sameeyay wax la qaban kara ma jiraan bulshada wax dhalinyar aad arag marka cadaanka xitaa ka qeyliyay bal kuma taa science la fiirina future alexander pirisak insha allah you make good girls now football marka gaar qarankeena kuma taa qarankeena inuu kuna fuu kareeyo oo ku dhiri geliyo teenin maanta talentigiisu qorsan yahay asagana ma ahan inta dadka la sheego anaguna waa qaatay waxa uu qoran dadkaama TikTok isna waa kasta u jeedaan marka ala furo garo insha Allah ina furo garo san barcinia asagana kaas labada video wax soo qaadanayna qofka u dambeeyay videodiisa soo qaadanayna insha Allah inta aan soo xiri doona dadka idmo marka nar socod baa qofku baa fiirna dambeeyaa ye nikan daya soo aqoon baa u leeyeen nin u baahan daqana flow iyo u baahan yahay flow aan laakiin dinta ma taqaan qasoon ma ahan ana waxa soo qaad talent aantiisa way ka boy baa laha waa wada garan sa dhamaan tii qofkan garanayn inta hadda barto inuu wada barto qasab ma ahan kala mid ninka hadda waxa ma taqaan daawada oo lay garay qof wax arag saati Soomaali leeyahay qof boqol kun ama konta kun daawana soo oo dad yoga ilaahay daawanayaan YouTube Soomaali kaliya ma lay TikTok Instagram dad badan baa ka dhaxaya marka dadkaas hadaf lo green yan qofkii ta adigina ma aha inaad tiraa qofka ma aqaanin macaan ma aan bu dad bu caan daktar ka yaa laakiin ma taqaanid waa inaad baratid markaas laakiin aad tiraa ma Soomaali ma taqaano Soomaali kaliya aalada aan isticmaasho cid walba isticmaasho marka ninkan dadka inta badan daawada oo leeyt u saara Soomaalida uga badan yahay runta dir sheego shan boqol kun beelex aad ay ninkan hada shan boqol kun video ee Soomaali leedahay oo saadhay way dhahayba marka asal daawana bulshada aha aha habibi rikri rikri jar mafia ole fane hetin logli rikingoni habibi enitia saminia mamacita habi yeyi asaga iyo waxa soo doway fiidiyada yarkaan taqaana marka waa hore hore baan daawan jiray ee weesa Soomaali ah ma taqaana qaada adaamkii iyo bilaabeen marka de Soomaalinimadu wax u leegti leeg yar bay ku heleen adaam bay hadda bilaabeen kulaha ilaaha Soomaali heesad way qaadaan balse inta badan adaam bay heesad soo qaadaan ilkaan tii mitqaana miliyo baa soo tumaas oo famous buu yahay ana la tii dhexdeen famous buu yahay wuxuu wax ku duubaa meel mihi ah ma aqaan wad meel ay tahay meel ay tahay ma sheegi karo marka video islaad asan safiirsan doona bad boy ay ay ay
Macamare, yeah. Belgium, Christian Dioro, Dioro. He's good. We have good. Shekada aanu fahmi waa inta badan fiidiyooyin asaga hees qaaday laba nin baa gabadha ka taagan waa saac mid saac dhahay maskaxda iyo mid saac dhahay shekada aanu fahmi waa hadda commentiga daafurno waa cadaan ingiriis faransiis wadad commentiga asa fiirin doonaa ujeedaan waa waray aaway soomaalida iyo daayir soomaalida commenti meel ingiriis la waalay ujeedaan waxa hadda meesha ugu jeedaan dhan waa ingiriis waa ingiriis waxa ujeedaan dhan marka ninkan wax filo gareeyadeba ama daawada noogaga badan daawashada xitaa iyo filo gareyntaba waxay badan yihiin dadkaas cadaanka ah marka fiidigus intan bayr isla soo qaadan doonaa insha allah saaminaamina saa kalewa godis africa saaminaamina waka waka saaminaamina saa kalewa distan for africa fiidigan waxaa leeg saaday lix dhibic 2 million baa leeg saacday 102,000 waa commenti 106,000 way sheer garaysay ama way la degtay marka ninkan taalantigiisa waxba lagama qaban karo waxaa leeyahay brotherta fiidiyoga daawad keep going horay u soco insha allah waxbana lagama qaban karo cidnana mataqaana comedisiyonka dhoo waxaa a haysatid markaas mataqaana waa kusoo duub ha isdhihin de waxba ma haysatid qalab ma haysatid meel ma joogtid waxaas ma aha taalantiga aad leedahay iyo waxaa marka aad gacanta ku haysid unbaa wax ku duubi kartaa mooye haddaa istiraahdid wax adduunka ugu qaadaysa inaad wax ku duubtid taalantina aad lahayn soo kordhimaysa inaad views badan iyo wax badan aad haysid markaas waa inaad waxa aad haysatid iyo taalantiga aad leedahay baa qofkaa dhigi kara telefoonada tignaa yarak oo bahalkii haddaa haysatid taalantina aad leedahay laguma qarin karo runtaad leeshee laguma qarin karo marka intaasaan ku joojin doonaa aashinkeena waxaan idin leeyahay mataqaana dadka ragaana garan saante waa dad taalanti leh anu meelashide soomaalida dadyaa qaar dadko dhan taalanti male laakiin iyagdhan way leeyihin taalanti laakiin dad si gaar a weeye dadkan nagana gadayta dadyow kale oo meelahaas mataqaana kasoo jeeda dumada kale ujeedan maanta de soomaalidu yahay cadaanas halkaas umbay ka cadahay because calankeeni inaa dad baa dhex wareegayo calankeeni kusoo qoraya marka waxba lagama qaban karaa iyo war yaal idin ku daalin waxaa leeyahay dahabeed idin tahay wanaagsan damaal idin tahay maalin wanaagsan waxay idin tahay wanaagsan مع السلامة إن شاء الله.